golaha milatariga Suudaan ayaa heshiis la galaya shirkad xarunteedu tahay Kanada kaas oo ku kacay 6 milyan oo dollar. Shirkadan oo lagu magacaabo Dekes Mondos ayaa golaha milatariga ka caawin doonta inay helayaan aqoonsi diblomaasiyadeed oo caalami ah. Madaxa shirkadani oo hore u ahaa sarkaal ka tirsan sirdoonka Israel oo loo yaqaan Mossad ayaa warbaahinta u sheegay in golaha milatariga ee Suudaan ka caawin doonaan inay dhisayaan xukuumad rayid ah. Sidoo kale waxa uu golaha milatariga u sheegay inay ka caawinayaan inay dalkaasi ka dhacdo doorasho. Shirkadani ayaa waxay golaha milatariga dunida ugu gudbin doontaa siiba wadamada reer galbeedka. Heshiiskani ayaa dhigaya inay shirkadda milatariga Suudaan ka caawinayso inay helaan taageerada Mareykanka iyo dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka, taasoo ugu dambeyn horseedi doonta inuu helo taageero dhaqaale iyo hub milatari. Heshiiskan ayaa waxa uu sidoo kale dhigaya in kulan loo qabanqaabinayo hogaamiye ku-xigeenka golaha milatariga Maxamed Xamdaan oo loo yaqaano xumintii iyo madaxweynaha Mareykanka. Shirkadani oo hogaaminaya nin hore u la shaqayn jiray sirdoonka Israel ayaa waxay shirkadani ka shaqaynaysaa in rayil caamka ay arkaan wanaagga iyo dhinacyada ay kala shaqaynayaan. Waxay shirkadani hore ula shaqaynaysaa madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe oo ka hor intaanu afkabiga xukuumaddiisa lagu qaaday. Golaha milatariga Suudaan ayaa loo haystaa eedayn ah inay laayeen dad soo dibad baxay, taasi oo adkeyd in wanaag loo sawiro. Waxaa intaa ka sii darnayd in hogaamiye ku-xigeenka guddiga milatariga Suudaan xumayntii loo haysto dembiyadii uu ku kacay, taasi oo ahayd inay laayeen 200,000 oo rayid ah. Hay'adda xuquuqal aadamaha u dooda ayaa sheegtay in ay walwal weyn ka qabto heshiiska ay kala saxeexdeen golaha milatariga Suudaan iyo shirkadani oo doonaysa inay ka caawiso milatariga ama xirxirtay dad rayid ah markii xukunka la wareegayay kadib. Shirkadani ayaa waxay qortay dowladda Kanada halkaasi iyo xarunteeda shirkadu ay ka codsatay inay baaritaan lagu sameeyo heshiiskan xadgudubka ku yahay xakamaynta hubka iyo suuragal inay tahay in la dhiirigeliyo xadgudubyadii loo geystay dadkaas.